بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعانو واناكسن داود ديال هالكان وارابسي نيوس وحاد كسو دواتان قطب دوغو دور كرون ورركان نذن هنان وحاكم دا دولد إثيوبيا أمو غطمت كفاشلنتي ديب أمبقاديست وضهد اللادة سوماليا إيا سومالي لان ويددال بضان أي كوبيحين إيساي قرشاحي غمحوسي هاي waxaan idii soo gudbin doonaa xogag dheeri ah oo aan idinkaga diyaarinay. Waxa kale oo aad warkan aad ku daawan doontaan duqa Muqdisho oo ka hadlay sarifka lacagaha qalaad ee online-ka ah oo uu ku tilmaamay in ay yihiin kuwo sharci darro ah bulshada Soomaaliyeedna uu kaga digayo. Sidoo kale waxaad warkan aad ku daawan doontaan wixii warar ah ee nagu soo kordhay qodobo kale oo xiiso badan oo aan idin qarinayno. marka waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe kaad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka iyo warbixinada haddii jeer sida joogtada aynu halkan nagu soo baahinno noqo daawadaha ugu horeeya hela wararka iyo warbixinada halkan aan idinku soo tabinno si maalinle ah hagaag markana dii aynu eegnana dhinaca iyo qadar adeega bulshada ah moogtahay macmiil adeegada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka waa shirkadaha socdaalka geyiga ee bariga galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka shirkadda Bariga Galbeed oo horeba shacabka ku dhagan geeyiga uga barteen safar raaxo leh adeeg hufan iyo sidoo kale amaano lagu kalsoon yahay soo laabasho waxaan saaxiibada qiimaha badan oo halkaad naga daawanaysaan waa Arabsiya News markana aan baqaad noqdo bad hordhaca aan idin balan qaadnay dowladda Itoobiya oo u muuqata inay ku fashilantay dib u hanbaqaadista wadahadalada Soomaaliya iyo Soomaaliland way dadaal badan ay ku bixinaysay dowladda Itoobiya ayaa imikan wada in heshiis ay dhex dhigto dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya dowladda Itoobiya ayaa la sheegay in ujeedada ugu weyn ee hadafkeedu uu yahay sidii ay u xaqiijin lahayd kamera dhalinta saamiga 119 ay ku leedahay dekedda Berbera taas oo ay wada galeen heshiiskaasi Soomaaliland Imaaraadka Carabta iyo dowladda Itoobiya heshiiska kadib waxaa gabi ahaanba meesha ka baxay xiriirkii wanaagsanaa u dhexeeyay labada dowladood ee Soomaaliya iyo Imaaraadka taas oo sababay in meeshii ugu xumaa ee khilaafka uu gaaro oo xitaa keentay in Imaaraadka uu irdaha isugu dhufto xarun uu ku tababaray ciidamada Soomaalida iyo xarumo kale oo muhiim ah oo ay ka mid ahayd isbitaal bilaa lacag la'aan ah bulshada loogu adeegi jiray oo ku yaalay magaalada Muqdisho dowladda Imaaraadka Carabta diyaarad u siday lacag fara badan ayaa lagu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulla Cismaan Aadan Cadde taas oo soo dedejisay in dowladda Imaaraadka Carabta gaadiidkeeday agab kale u yaalay magaalada Muqdisho si degdeg ah ay kala baxdo Soomaaliland oo saaxiib dowla ah Imaaraadka ayaa xilligaasi Imaaraadka Carabta u ballan qaaday in ay taageero weyn siinayso cidna aysan ku hor istaagi karin heshiiska dekedda Berbera ay wada galeen Soomaaliland ayaa waxa ay heshiiska dekedda Berbera ay u kala qaybsadeen saami qof walba oo gaar ah uu ku qanacsan yahay dowladda Itoobiya oo 119 ku leh dekedda Berbera ayaa waxa ay dhinaceeda dadaalo fara badan ay ku bixisay sidii ay u wada hadalsiin lahayd dowladaha Soomaaliya iyo Soomaaliland si ay meesha kaga baxdo muranka la xiriira hakadka ee geliyay ee dekedda Berbera ee heshiiska ay la galeen dowladda Imaaraadka gaar ahaan shirkad laga leeyahay dalka oo la yiraahdo DP World inkastoo ay jiraan dhaliilo ay ku muteysatay xukuumadda Soomaaliland heshiiskaasi ay gashay haddana waxaa muddo hakad ku jira hirgelinta heshiiskii la galay ee u dhexeeyay dowladaha Soomaaliland Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya Dr. Abi Ahmed oo saaxiib dowla ah sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa kulmo dhowr ah oo ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa waxa isla soo hadal qaadeen sidii arrimahan loo hirgelin lahaa dowladda Itoobiya faragelinta Soomaaliya ay ku hayso waxaa ka digay siyaasiinta dhaliila dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegay in dowladda Itoobiya iyo Eritrea hadaf fog ay ka leeyihiin saaxadda siyaasadda Soomaaliya taas oo ay sheegeen in muhiim ay tahay in laga hortago baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa labadiisa gole waxa ay siyaabo kala duwan ay u dhaliileen
فرجلين الدولة دي تو بيكو يسوعري مع سوماليا إنكستو دت كفلان قياس يا صدقارهان أريمها دبلوماسية دا أي شيغان إن سوماليا إيتوبيا حرير كودا إميكان أو نقضي مدجوك تاه وحانا لغو حانتا إن مدحوين فرماجو ساحيب كدو إي أبي أحمد إقارد أفريكا إن أو يهي وحانا هشيس كدولة دا إيتوبيا أي دولة دا فدرال كسوماليا ساحيب كدو إي كلا نقطي حرير آن وناكسينين سيدو كلانا أو كدح عووري دولة دا جبوتي إيا سوماليا دولادا سوماليا ايا غورسي هوريسي وحا اي عزومات رسميه او ديرتي مدحوينها دالك ايرتريا اسياس افوكي كاس او اي كوم مرتقليسي انو يمادو مقالة مقدشو وحا انا حلي مدحوين فراج حلو او تاقيد دالك ايرتريا وحا او دولادها عالم كا او كاعد صدقار اهان اقرمدا ميدوبي ان عنو قبتين تهوبك سارن دالك ايرتريا لغا قادو تاس او كانتي ان دولاد جبوتي سوين ايوغا عروتو مادام حرير آن وناكسنين او كلا دحيو سلماركان داقال دابر ديرادي او كد دحيو دلالكا جبوتي ايو ارتريا دولاد جبوتي وحا اي ساحيب دولا اهيد سوماليا تان اي بربوركي سوماليا مكدي با سوكا بشادي سوماليا دور مهم اه اييكا قادة تايا وحان سلوغين حالك حالك او كدن بين دونو ولو ولي ماشا ايسان كموقان دغدغاق وناكسان او لغو قنعي كراو لحرينا وده دلد سوماليا اي سومالي لان انكستو حنك دولد اتوبية او يحاي اميكان ان دولد اماراتكي ايو دولد سوماليا اي هشي سيكالا دحريكتو واقاك ساحبيال دا وذيرو لوحا داو نيسان ورالكا عربسيا نيوسا ودوميها مامولكا قوال كابنادير احنا دوقا مقدشة عمر محمود محمد عمر فيليش او حالي عشا شرف او قسمييي مقالة دا مقدشة قوحو دا فنكا اي جناوكي اي كديسان قوال كاباي هيا وحا او هالكا او كجيدي قدبد او كاقاهد لي اريمار دورا ودومي عمر فينيش قدبد دي سوحا او ديرد دا سيقارا او قساري سرف كالعقاها قلات اي اونلاين كا اه او قودهان قوال دا دالكا سوماليا قاركيس سوين إميكان اللوغو استعماليو وحاوكو شاقة عمر فينش إن قيانا عد أي تهاي فوركيس كإسلاماركان إيسان لهين واحد ماند آه وحاونا بلوشاد وكاقدقي إن هانتي دودا أي قليانا اللوغ ديمان ايو محاي تهاي وجيداد اللوغ ديمان ايو وحاي تهاي إن دالان كينو أي دحلان ودن نبات آه أي دحلان أقون أي دحلان عافماد ay dhaxlaan biyo nadiif ah soo magayaan in waxay xaq u leeyihiin oo ay geeyaan inay dal nabad ah iyo dal nadiif ah iyo dhaaf nadiif ah iyo waxbarasho u qalanta inay helaan ay xaq u leeyihiin kuwa la rabo inay gaarsiiyaan ayaa inaga ah aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa fanaaniinta kala gidisan ee caawa nagala soo qayb galay munaasabadan aan ku maamuseynay kooxda reer Baydhabo oo magaalada Muqdisho daaqda u keentay ruddi reer Baydhabo ma ehdin marti loo ma ehdin balse waxaa tihiin walaalo hadiyad qaali ah noo keenay waa idinka gudoonay hadiyadii waxaan rajaynayaa oo aan idinku idinka Ilaahay idinku ku bedeli doonaa magaaladan muqdisho oo aan ka soo qaadno nalkaan aan ka soo qaadno oo aan surno magaalada Baydhabo aniga aragtideyda waxyaabaha forecast-ka leeyra oo hadda dalkeena ka bilowday dadku ay u qabaan faa'iido laakiin haday ka waantoomaan ay arki doonaan inay faa'iido ahayn oo ay halis ku tahay ay arki doonaan ma aha sida kaluunka loo dabo magaalinta loogu dabo anaga waaweyn oo aqli leh inna sidaas oo kale loo dabo sida darteed ma rabo inaan hadalka idu ku badiyo laakiin wixii bulshadeeda halis u ah khiyaano u ah inaan munaasabad kasta ka sheego mas'uuliyadda isaran ayaa ka turjumaysa hadalka gudoomiyaha gobolka Banaadir Axmed Duqo Muqdisho waxa uu ku soo aadaya xilli todobaadkii hore iyo todobaadkan aynu ku gudajirno laba shirkadood oo ka shaqeeya arrimaha sarifka lacagaha qalaad ay lacagihii ay iyagu ay soo xareeyeen gabi ahaanba madaxdii shirkadaasi ay sheegeen in ay qasaareen waxayna shacabka ka codsadeen inay iska saamaxaan xarumaha forex-ka ku yaala Muqdisho
وحقا دوب وحدافيه برشا قيبه هذا كالدوبان كواس او غورسي هوريسي لعاق فربادان جيستي ايمي كان دياروه ان اي كلاب حانا واقاك صاحب يالدا وديال وركيات كداوني سي عرب سيدي شموالي وركن ميدكي سحيان تندبو كل مدان حان ديكا جتا جنا صاحبات قيمها بضنو سيداس يو نبت قليو